بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وناكسن داوذي الميل كستو عدنا قد داوانا إيسان كسو رواد برنامج كادبا قلقا وررقا وحلقانو كلا تيتو سوق داواتان تي فيغا يونيبرسل. أنا قو عبدالله يحمد نور أيها برنامج كيدين سو جيدين إياه قد بدا آتكو داوادوان تانا وحاكم من نقون دونا دولة دا سوماليا أيها شكتين أي أبادان تاها إن دقين تي مالين تي سبت دا كد عدد ديغان كا تورا تورا ولقود دي قدوميه الشباب وقابل سنة قبل كا بنادر هذا مدبا الرنتاسي ورئيسي أيان دين هيا قضبا دينا كلنا وحا كمين نقون دونا مدحوينها سوماليا أي سراكيشا إذا مدى قلب كالسيدة كلاها اللي سيدي أي أودة دجين لهايين قرشها أي أمي سوم وغلو وريغيان إذا مدى قران كا سوماليا قدهان أمان كدالكا غارحان إيادو مركو رحو غلسارة يفريسيمها أمي سوم أي كليهين عاصمة دا وحن إذن هيا كلان كاسي ما أنتا كدعي مدحتو يدا qaybaha dambana hadduu aan leen waxaad ku daawan doontaan maxkamada sare ee ciidamada qalabka sida oo ayday xukunkii dilka ahaa ee ay hore ugu riday maxkamada darajada koowaad ee ciidamada ee laysanihii loo heystay dilkii Allah uu naxariistay wasiirkii howlaha guud. markale kulanti wanaagsan daawadayaal duqayn dhacday sabtidii aynu soo dhaafnay kana dhacday deegaanka Tortoro ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa la sheegay in lagu dilay ama loo badinayaa in lagu dilay gudoomiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeelaha Hoose Sheikh Cali Maxamed Hussein waxana dawladdu ay sheegtay in duqayntaasi ay wax ka ogeyd isla markaana madaxweynaha Soomaaliya oo saxiixay tilaabadii lagu qaaday weerarkaasi. Waxaa sidoo kale dawladda Mareykanka war ka soo baxay inay lagu sheegay in duqayntaasi lagu dilay sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin shakhsiga weerarkaasi lagu dilay. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa telefoonka Muqdisho ku jira. Injineer Yariiso, ma xaqiijin kartaan in weerarkaasi lagu dilay Sheikh Cali Maxamed Hussein? بسم الله الرحمن الرحيم وسأشرتي صدرت بس جولاي شراء الحيد ويرر أما هول قلقر شيسان إذا ماذا صاحب هذا عنا هي كوة سومالي ذبا وحالو قبر سلمان يتصدي أما تارجت كو أحابا نكاسا شاكتي علي محمد حسين علي جبل ورنتي أها هرجوغياشا مليش إذا أرد حسين على الشباب وحامن سنة مركا إن hawlgalkaas uu ku dhamaaday si guul ah lagana gungaaray lana aaminsan yahay inuu sidii lagu dilay. Marka dawladdu ma waxay ka ogeyd hawlgalkaasi mise sidii hore u dhici jirtay kale ayay ciidamada Mareykanka ay si gaar ah u qaadeen weerarkan? Dawladda federaalka Soomaaliya hawlgal aan lala socodsiinin ma fuliyaan wadamada aan saaxiibka nahay. Waxaa jira heshiisyo iyo qorshayaal dhammaystiran kadib dowladdan cusubna 8 February wixii ka dambeeyeyna caalamku indha gaar ayuu ku eegaa bacdimaa dowladdu ay tahay dowlad iyo shacabka wada socda. Qorshaha noqosho wuxuu ahaa codsi dowladda uga yimid wadamadaas nabad soo gurmadayna waxay u imaadeen waxay tahay dadkan dadka dhibaya shacabka laynaya inay wax nagala qabtaan. Dawladda federaalkana waxay diyaar u tahay si alaale sidii ay muxuu ahaa ugu fududeyn lahayd howlgalladaas ay ciidamadeen ku tababaraan islamarkaana ku qaadaan howlgallo oo laga keeni karo guulaha noocan oo kale. Fadan ku sii saabto Cali Jabal waa nin runtii hormuudka ahaa argagixisada howlgallada ay ka fulinayeen magaalada Muqdisho. Runtii inta qof oo kumanaan kun ka badan ee dhimatayna isaga sabab u ahaa wuxuu ahaa shaqsigii aada maaragtay arrimaha xayiraanka ugu soo hagi jiray in shacabka goobaha u badan yahay lagu laayo. Tina waxay na tusaysaa in dadaalka madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisaba ay ku aadan in laga miro dhaliyo in kooxaan la cirib tiro. Dadaalkana runtii wuxuu keenayaa inuu wiiqo awooddooda kooxaha argagixisada waay waad ogtahay horey waxaa loo dilay hogaamiyihii Al-Shabaab saraakiil kaloo dhowr ah oo muhiim u ahaa ayaa la dilay
qaarkood sidoo kale way ka bixeen kooxda. Waliina shabaabku waxaad moodaa sidii inay howlgalladii iyo weeraradii isugu jira qaraxyadii kuwa tooska u fulinayaan. Marka maxaad is leedihiin dilkan Sheekh Cali way ka bedeli karaan arrimahaas? Runtii wax badan ay ka bedelaysaa. Ko waxaa imaanaysaa dadka isagoo kale ah oo u haysto inaan maaragtay la taaban karin, in la ogaado in maaragtay meel alaal meesha ku dhuumanay loogu tegi karo, howlgal noocaana laga fulin karo. Waxaa kaloo iyadana keenaysaa in dad badan oo la marayn habaabiyey oo maaragtay ay kasoo laabtaan, waxay keenaysaa in dad badan cafiskii madaxweynaha fidiyey ay muxuu ahaa ay ogolaadaan, waxay keenaysaa in dib u heshiisiin timaado, waxay keenaysaa in howlgallada ciidamada militariga lasii baahiyo si kooxahan iyo rabshadood loo yareeyo. Kuwaan waa cadowga ummadda Soomaaliya, madaxweynahana waa ka go-antahay wax walba oo lagu ciribtiri lahaa si shacabka loo badbaadiyo. aad buu mahadsanyahay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Iriiso oo telefoonka Muqdisho igu warramayay. madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta la kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. waxyaabihii laga hadlana waxaa ugu muhiimsanaa sidii loo dardargelin lahaa qorshaha ciidamada midowda Afrika loogala wareegayo guud ahaan dalka, gaar ahaan goobaha ay ka degan yihiin caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. waxaa sidoo kale qayb ka ahaa kulankan sidii loo samayn lahaa qorshe ay ku wada shaqayn karaan ciidamada kala duwan ee dowladda, iyadoo dhowaan aan ognahay in isku dhacyo uu dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa nabadtugidda iyo kuwa militariga ee Soomaaliya. markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa kulanka u warbixiyey mid ka mid a saraakiishii kulankan ka qayb gashay. maanta bisha 1 tahay ee July waxaa madaxweynuhu isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida taliyaasha hogaamada iyo sarreeyaashii oo dhan. waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah. mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada AMISOM, ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee Soomaaliya si ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan, khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada Muqdisho. taas waxaa qodobkood bu ahaa aada loogu dheeraaday, madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas, loona baahanya in dalkan loo dhinto naftana loo huro. taas qodob koowaad buu ahaa. qodobka labaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda, frictioniska yaroo dhacay iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo, ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan, ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya, hal dal, hal xukuumad u shaqeeya, ummadda Soomaaliyeedna u adeega, in ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya, yaanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya. ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa, hal dowlad buu shaqeeyaa, hal shacab buu shaqeeyaa. ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweynuhu aada ugu taagtaagsada, aada u booriyey, waa isla qaadan taayada laftigeeda. waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan ay isugu yimaadaan, guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ku wada shaqeeya. weli barnaamijka dabagalka wararka ayaad daawanaysaan. intaasi aynu kaga gudubno kulankii dhex maray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya. intaanan qodobada kala gelin, waxaan idinka raali gelinaynaa war khalad ah ama si aan ku talagal ahayn uga baxay wararkeennii caawa ee 8-da habeenimo, kaasi oo ku saabsanaa magacaabistii xubnaha golaha wasiirada ee Jubbaland ee sanadkii hore, iyadoo si aan ku talagal rasmi ahayn uu warkaasi u baxay. waxaana daawadayaasheenna iyo maamulka Jubbaland ba ka raali gelinaynaa warkaasi sida khaldan u baxay, iyadoo aanu diyaarinaynay warbixino guud oo ku saabsan waxqabadka maamul goboleedyada dalka intooda badan. wasaaradda howlaha guud iyo
dib u dhiska Soomaaliya ayaa diyaarinaysa ama wada dhameystirka sharciga wasaaradaasi iyadoo la tashiyo la sameeyneysa maamul goboleedyada dalka qaarkood. Haddaba sharcigaasi muxuu ka qaban karaa dhibaatooyinka ka jira dalka oo ay ugu weyn yihiin arrimaha la xiriira muranada dhinaca dhulalka ah iyo dhulalkii danta guud oo qaarkood siyaabo aan sharci ahayn loo qaatay. Waxaa igala qaybgeli doonaa oo qadka telefoonka barnaamijka dabagalka caawa igala qaybgeli doonaa wasiir dowlaha wasaaraddaasi, hase yeeshee inta aanan wasiir dowlaha aadin aan bal idiin soo gudbiyo kulan ka dhacay maanta xarunta wasaaradda oo arrimahaasi looga hadlayay. Waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha wasiirada ee maamul goboleeda ka socday. Waa kan wasiirka howlaha guud ee Jubbaland. Ergooyinka ka socda dowlad goboleedyada, shaqaalaha wasaaradda, howlaha guud ee heer federaal iyo ragga expertiga ee noo soo diyaariyay runtii dokumentigan muhiimka oo ah kii ugu horreeyay runtii waqtigan burburkii kadib in la diyaariyo sharci dhul oo ay leedahay Soomaaliya, kaasoo noqon doona mid howlgala muddo gaaban insha allah haddii ilahay raba, bacdal wada tashi yar oo kaabi doono wasaaradda howlaha guud ee heer federaal oo aan kula noqon doono dowlad goboleedyada. Markaanu soo celinana ay noqon doonto in loo gudbiyo wasaaradda cadaaladda iyo cabinetka, cabinetkuna baarlamaanka markaas insha allah uu sii gudbin doono. Waxaan ka mahad celinaynaa qaabkii ay noo soo dhaweysay wasaaradda howlaha guud ee heer federaal, runtii wasiirka iyo tiimkiisi, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha waxyaha. Waxaan rajeynaynaa inaan intaynu isu jira maanta isaga sii dhowaan doono insha allah. Waxaan rabnaa inaan runtii contribution kasta oo annaga levelka annaga inaanu ka qayb qaadano oo kaalinta naga haddana soo buuxino insha allah. Waxaan rajeynaynaa alyoom min alayaam in dalkan oo nabada baan kusoo noolaa anigu, dalkan oo nabada oo meel kastood marto aadan ku maraynin inayaa tahay iyo reer hebelkee tahay baan kusoo noolaa. Waxaan rajeynayaa insha allahu intaanan dhiman horteed inaan arko hal mar Soomaaliya oo sidii aan ilaahay baan iyadana inooga wada baryaya kulligeenba, iyo maanaha fadhigeenna kulankeenna in ilaahay arrintaa nagaga aqbalo. Waan rajeynaynaa biidnillahi alkariim. Waxaan rabnaa kullamaa lala shaqeeyo kurka bini aadamku maxaa xukunta maskaxdaa xukunta. Dowlad goboleedyada waxaa madax u ah wasaaradda howlaha guud ee heer federaal. Wasaaradda howlaha guud ee heer dowlad goboleed waxay ku xiran yihiin wasaaradda howlaha guud ee heer federaal. Haddii wasaaradda howlaha guud ee federaalku caafimaad qabto, annaguna waan caafimaad qabaynaa. Hadday bukootana waan la bukoonaynaa. Waxaan rajeynaynaa marka in daawo badan iyo iskuday badan iyo dadaal fara badan intaba inaad noo samaysaan, sababta waddanka intiisii kale idinkayda ku xirantahay. Rimoorka aad jiidaysaan waa mas-uuliyad weyn, waxaa idin saaran mas-uuliyaddii dalka intiisa kale gees ilaa gees baa idin saaran. Waxaa la rabaa in daryeel loo sameeyo. Wasiirka howlaha guud ee Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Intaa kadib waxaa isnaalkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud mudane Axmed Cabdikaariy. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa oo si gaar uga mahad celinaynaa dhammaan dowlad goboleedyada soo aqbalay, soo ajiibay wicitaankeennii iyo dalabkii aan isugu nimid ama isugu u kulannay wada tashiga hindisa sharciyeedka, maamulka horumarinta magaalooyinka iyo maamulka dhulka iyo dhismaha dalka. Waqtigii ay soo bixiyeen shaqadii wanaagsaneed oo muddadii shanta beri ahayd oo maanta ay lix tahay ay soo qabteen oo ay aad iyo aad isugu howleen inay nagala qayb galaan, nagala qayb qaataan akhriskii iyo ukuurgeliddii hindisa sharciyeedka, isoo diyaariyeen looyaradii aan hawshaas u xil saarnay. Runtii in badan baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan uga mahad celiyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, agaasima waaxidyadii, dhammaan shaqaalaha si gaar ah isugu howlay martigelinta, soo dhaweynta, qabanqaabada iyo diyaarinta ka qaybgalka hawsha wanaagsan ee qabsoontay.
doorkii ay ka geysteen abaalmarino iyo maamuus gaarana waan marin doonaa hadii la yiraahdo dadaalkii ay geysteen iyo hawshii ay ka galeen. Waayay waxa telefoonka hadda si toos ah ugu jira si haya xilka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ahna wasiir dowladaha wasaaraddaasi mudane Axmed Cabdi Kaare. Axmed, haddii aad maqli karto, gabagaba ayuu marayaa sharcigan ama hindi sharciyeedkan wasaaradda howlaha guud, muxuu sharcigan soo kordhinaya? Bismillah, alxamdulillah, salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Waa kuwa marka hore waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal. Kadib walaal, sharciga wuxuu soo kordhinayaa. Waxaan horta sharci aan wax soo kordhinayn ma jiro. Waxaan sharci lahayn oo aan sharci tilmaamayn oo aan sharci loo marayn oo guud ahaan kabsoomahayna ma jiraan ama aan sharci lahayn. Sharcigan waa sharcigii howlaha guud oo dib habeyn iyo lagu sameynayo in wixii ama system hadda aan qaadanay ha noqoto waddanku qaatay ha noqoto ama tadawurka iyo arbaxnimada iyo sida hore loogu socdo ha noqote dib habeyn lagu wax badan lagu soo kordhinayo wax badan dib habeyn lagu sameynayo weeye. Wuxuu qabanayaa sharcigaani waddanka midiisii iyo magaalooyinkii iyo sida ay noqonayso tilmaamayo ayaa muhiim ah. Horna wuu lahaa waa haddii meel magaalo cusub ama magaalooyin cusub magaalooyin cusub la tegayana nidaamka lagu tegayo sida loo tegayo danta guud looga jarayo looga goynayo masaafada iyo kilomitrka iyo isu jirsanayaan shidadka iyo nidaamka ay noqonayaan dhismaha kii hore sida loo casriyeynayo oo loo dibudhis loogu sameynayo kaabayaashii dhaqaalaha sida loo sameynayo loo dhisayo bay tahay jidadkii bay tahay dekedihii bay tahay eraboradii bay tahay brijyadii bay tahay kanaaladii bay tahay yacni dhismihii dalka oo dhani sharci iyo nidaam cadeynayo qeexay u baahan yahay. Waxaasoo dhani midba sida uu sharciga iyo nidaamka ugu haboon yahay tilmaamaya waana wax caalamka oo dhan ka dhexeeyo laysku afgarto laysku yaqaano oo aan la-aanteed kaalmada iyo waxaan u baahannahay garabkaan u baahannahay sidaan ognahay magaaladu marba dhinaca ayay u fidaa kobac ayaana jira markaad eegto heerka korida magaalada oo magaaladu way weynaanaysaa magaalada Muqdisho. Markaad eegto qaabkan ay magaaladu usii kobcayso, ma waxay ku socotaa qorshe aad ogtihiin oo wasaaradu dejisaya, mise waa uun mid dadka Soomaalida ee kala duwan iyagu iska go'aansadeen qofa meeshu rabo u degay? Waa maadan tahay horta inta sharciyeedka magaalo iyo meelo kooban midna ma quseeyo, si gaar ma quseeyo, Muqdishona gaar kuma ahan. Dalka oo dhan waa sharciga howlaha guud si horeba kugu sheegay. Waxaa hadda jiraahe haddaynan nidaam waafaqsanayna, in nidaam la waafajiyo waa midda sharciga iyo horena lagu sameeyey, haddana dib habeynta iyo nidaaminta loogu sameynayo. Meel gooniyana ku dhaca meesha iyo dalka oo dhan ayuu ku dhacaya. Waa sharci heer qaran ah, heer federaal ah horena u jiray, haddana wax dib habeyn iyo dib lagu sameeyey casriyeyn lagu sameynayo. Way ka qayb qaateen aqoonyahano, khubro, injineero howlaha guud iyo sharciyaqaano. Marka waxa laga shaqeynayo iyo sharcigu waxa uu tilmaamayaa wax guud ee meel gaara tilmaamayo, meeshii hadda nidaam aan lagu degayna, de nidaam in lagu dego, nidaam wadanka lagu dhiso, nidaam lagu ku yimaado, waa wax sharcigu tilmaamayo oo sharciga looga shaqeynayo. Waaya, arrin waxaa jirta aad dhibaatadeeda muddo usoo jiitamaysa ku saabsanayd dhinaca murnada dalka oo aad moodo in
أي آد وأتكاتي إن حال رسمي على جار أولي إسجيت كده وصعدة ماليه قار دنتي جود وزارة دو أي لهذا المسؤولية ده دنا واحد مودا ضد جارين استعمالان سيد دونام بحكوه لانة وقت اللعبة هاد كغادي سان أريمة هاسي مجران ملك دنتي جود جودهان هؤلاء جود أي أحل صارن هان صاري لسميجي وقتيدي هراء سيدا لحن يلاودي سيدا بيتني كودي مر تحتنا دي هفين لسميجي وعاشو نوحي تلمانا يان إن ملك دنتي جود هؤلاء جود أي تيهين مسؤول كارهان دل هؤلاء جود أي لاذا هاي أو يدا فو أستيسان واجرا هبلا انت وادي وانجلين إي أرورين إي أي لسميجي وان لسو دياريي مرد دلك دلنا دل الجوالدية إيو ما ملوه دلك نواصل هذالني إن جدهان ذاك استو هنتي جود هنتي دنت جود بوك أكوت عليه لأوريو أو لديوان جريو أو لجا هول كلو كاسنا مرها كارنا وحالي جاري هو مرسي عن مرها كارنا حتى هول شو دي لجود جريا دي لا يرادو ما لهم بنا إنتي دروب إيشان حضو أو مرها كارت أوكا إن ولي إيشان دروبو إيشان حين ما شاء دوك دنت جود خمسة كارك ما جيو أجي هذا أما استعمال يعني أي بس شخص يو استعمال سلاح أما هذا كعنت وقت يبوب كنت عنت أوكا لي عنت وجرنا وأوجيهين إيه دو دنت جودين إيه هذا كعنت كوهيان واي إيه دنت جود نملم تو ما نتجو ده أها أرين تاني عمرنا دولك murno dulka oo ku saabsan dulka danta guud aanu ma ogin dad dul iska dageysa hor ku sheey waa la helaya in dulka la iska dageena waxay u baahan tahay dowladda go'aanka dulka go'aamisa dhaxe dowladda xaq go'aamisa in loo arko dadka go'aankaas iyadoo shaqada iyo nidaamka u maraysa go'aamisa sidana hadda dul in la iska dago iyo in la iska gacan ku hayo luguma yeelo laakiin inaad ogtiina laga yaaba in dul dan guud oo dad degana laga kiciye ay jiraan hadana dad gaar ah la siiyay oo laga yaabo xitaa dadkii laga kiciye inaan la siin deegaano kale oo ay dhibaateysan yihiin arintaasii wali cabashadeeda si rasmi ah midii soo gaartay cabasho kasta oo jirta sharciga iyo qaanuunka dalka iyo nidaamka loo bandhigayaa hadda ra'yi qof in looga jawaabo qof iska cabdira sax maahan way waxa ka soo dowlad ay dowladu qaaday inta laa dowladu qaadana leedahay siyaasadeedii iyo qorshahaadii dowladnimo ay leedahay waa baahan qof ma cabbiray mana sheegay qof way talaabada dowladu qaadina dowladu ay qaadina waa wax hadda ku socoto ay dib u soo celinayso insha Allah saddexda sano ee soo socota iyo dabcan bilaha ka dhiman sanadkan hadiiba aad sii joogtaan muxuu yahay qorshaha wasaaradin waa saw saadir wacad yahay oo saadan waato hawlaha guud waxay leedahay shaqooyin mandate leedahay ayman oo laga fadhiyo oo ay tahay waxa dhisaynta saciyadkan iyo loo dadaalkan loo bixinayo loo sameynayo oo ay tahay inay dib u dhiskii dalka iyo qaabayntiisii ay hore loo qaado la sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha hadii ay tahay wax soo dagaalay gacantii la heli karo dekedaha bayad dalku u qabo airborro dalku bayad u qabo jidadka kanaaladii iyo baarihii bridge-yadii muhiimka u ahaa dhulka beeleed waxa uu u baahan yahay dhulka ku fiican kalumaysiga waxa uu u baahan yahay mid walba yacni baahida hawlaha guud ee dhismo ee dalka ay u qaabilsan tahay arintiisa iyo kamar darintiisa iyo siyaasadiisa inay insha Allah la xaqiijiyo wax muuqda haddana dadii koobneed talaabooyin muuqda oo yaa hore loo qaaday haddaba ay ka mid tahay sida socodka ka mid yahay oo hanta guud oo sidii loogu isticmaali lahaa loogu qaranka loogu adeegi lahaa ay ka mid tahay ayaa qorshayaashii hawshii la diyaariyey siyaasadda horumarinta oo hawlaha guud loo idmaday waa mid aan ku sheegay insha Allah waan ku guuleysanayna aad buu maatay kaas wuxuu ahaa siyaasiyaha xilka wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska ahna wasiir dowladaha wasaaraddaasi mudane Axmed Cabdi Kaariye oo telefoonka Muqdisho igu warramay.
محكمه سره ciidamada qalabka sida ayaa ayday go'aan ay hore u gaartay maxkamada darajada koowaad go'aankaasi oo ahaa in maxkamadaasi ay xukun dil ah ku riday eedaysana loo haysto dilkii Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud Cabaas Siraaji waxa gudoomiyaha maxkamada sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yaro oo isna maanta ku dhawaaqay in maxkamaddu ay go'aamisay xukunka dilka ah kuna raacday go'aankii hore ee maxkamadii darajada koowaad bismillaah ujeedo xukun maxkamadeed maxkamad sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaanka dable xooga axmed cabdillaahi cabdi ciidiib 29 jir ah ina nadiifa faarax cabdi ku dhashay galgaduud markay aragtay aayadda 178aad suuratul baqara iyo qadabka 434aad lala aqiyo qadabka 19aad xaarka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lid ku ah dable xooga axmed cabdillaahi cabdi ciidiib markay aragtay xukunka maxkamada darajada koowaad ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay rafcaanlaha oo ah dil toogasho ah maxkamaddu markay aragtay qiraalka rafcaanlaha uu garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hor bixiyey oo ahaa in uu laba xabad oo AK-47 ah ku riday gaari yar oo daba socday gaari qooqan ah uu saarnaa asaga uuna arkayey gaarigii yaraa oo ka baxay waddada kuna dhacay derbiga kadibna ay soo xireen ciidanka ilaalada madaxtooyada markay dhageysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen oo ahaa in ay arkayeen rafcaanlaha oo rasaas ka dul ridaya gaari qooqan ah oo uu dul saarnaa kuna ridayay gaari yar oo nalka gudaha u shidnaa oo uu watay marxuum Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji markii ay joojiyeen uu isku dayay in uu baxsado kadibna ay qabteen maxkamadda markay dhageysatay doodii u dhaxaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenada difaaciyay rafcaanlaha maxkamaddu waxa u caddaatay rafcaanle dable xooga axmed cabdillaahi cabdi ciidiib in uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku dhacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horey ugu xukuntay gacan ku dhiigle dembiile gacan ku dhiigle dable xooga axmed cabdillaahi cabdi ciidiib oo ahaa dil toogasho ah ahna qisaastii marxuum cabaas cabdillaahi sheekh siraaji akis wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalka soomaaliya wabillaahi towfiiq liibaan cali yaro gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayuu kaasi ahaa waxuuna si rasmi ugu dhawaaqay xukun dil ah in lagu fulinayo eedaysanaha loo haystay dilkii Allah u naxariistay wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska iyadoona qoyska eedaysanahaasi ay weli fursad haystaan taasi oo ah in haddii labada qoys ay ku heshiiyaan in ay diyo kala qaataan weli maxkamaddu ay fursad siin doonto intaana ka bixin waxaan mar kale raaligelin ka bixinaynaa war si aan ku talagal ahayn
uga baxay wararkeenii 8 habeenimo ee caawa ama 2 saac kaasi oo ku saabsanaa magacaabistii golaha wasiirada ee Jubaland ee sanadkii hore warkaasi ayaa u baxay si aan ku talagal ahayn waana ka raali gelinaynaa daawadayaasheena iyo maamulka intaba waxana wararkaasi iyo kuwa kaleba aan u diyaarinaynay barnaamijyo ku saabsan waxqabadka iyo howlaha maamulada maamul goboleedyada dalka guud ahaan inta aan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa waxaan u mahadcelinayaa Khalid Makki Axmed Cali Barre oo dhinaca farsamada gacanta iga sii tan intan barnaamijkan mid la mid ah kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.